أنا وحن ربا إن أنا دور غضب ويريرك هاد الله دي لا يدمو برضه ما أنت وحن شركة إن شاء الله يدوق قبرني وضيع شيدي آدي لنا عاص حر الدارة أيام النهاي أنا ما قاعد عمر محمد جمع على اللي هذا ما المها كان أنت أنا وحوش أكون مغني وحن مغليني وضنك إن الله يسلم مري نما كاسو مر لي يري شباب أوغوستن مر لي يري شباب كم يديهن مر لي يري أديال لكورون جاي دل كم ما كران وحاسودن إن الأخريان مغلين ضد حبار ما ينوى ولا شيء جيو بس أجد فدي أنا وحن كحد نما كران إني إنت أمر كان كسو أوغدبو أنا هو هرتا مر كهور الدولة وباش شقينه سركال ماهن حل دبان ماهن هدي على كورون ياي مسؤول كلام ما إهين واحد دولته أنا وأنو شقينا مجنان شباب نواصل أو كلا رغم ما شقينا مسؤول وما إهين أسكري وما إهين وما شقينا لكن وحنا كوك أصبنا أنا وحنا شقينا وددويني وعيد ددوينه ماشي وحكة جلان صومالي هذا وحكة جرا ما ملبضن وما دونا ما ملبض عصي كمته waxaan ugu tagnaa danta dadka ay weey anoo shaab ayaga umadanayno ayaga ma maslaxad hayno ayaga anagu askar uma ahin uma shaqeyno dan nagalama dhaxaydo dawladana uma shaqeyno dan gooni oo nagalama dhaxaydo dadweynahaas aan nagala dhaxayay umadaas aan nagala dhaxaysa dawladana anagu uma shaqeyno shaqala uma nin shabaabna shaqala uma nin anagu sideeda hor dadku waxa uu yahay in la garto macna leh أنا وسيدة بعدد وينها شغالة أونا وعدد وينها أدنتي سكون جرتين أنا أدنى أكو قصبا أنا عدد ضد باحرة مال باحيرة دباتها جرتي ضد با دباتها يسي أنا دبات ضع صارنا دبتي أيضا أنا أدني أنا وعد لما يا بني دولد إيو ضدك السياسيين تا إيو ضدك عدد أرمهاس كهضلية أنا ودان أيد قالنا وحن أقولنا أنت لو وضع هذا وميس لفريستو ويأيد وحن وحن كاسرني إنا لغو قادان أقولنا هدان نان أيد الله إنا أفل قادة الله وبابانا تاسورت أنت وحن لي إددك مسؤولين تا ددك النبات دوننا دا قفكو هدو أساقو قروا أيو وحا أمودين يهي إي أساقا وحا أولي يهدو قروا أيو إنو قف إسلاميتكو قردر روتا وادباتو waan leenahay ninkii xilsaaran yahay adigu xilkaaga garo inta ka badan anigu inaan ira ma rabo ninkii xilkiisa garo waayo una dad islaameed adigu ha asaraari anuu ragga kale arada ka hadlayaan intaas aan leeyahay maamuladana waxaan leeyahay hadaan anagu maamulku xad gudubnay oo qalad ka galnay oo eed ka galnay waxaan ogolahay inaan ka jid baxno anna lagala hadlo miis la fariisto waxaan eed leenahay in banaanka na loo dhigo أدانا نأد الله إنا يان في الجادن على الله إيمان يان دي بعث الله يسكت سوين أنا من العيتنا ديار ومئين إنا نضيع العيننا مرة منه إنا ما بول العيننا مرة منه عندنا هنا وعكش يعنى مرة منه أنا بدأت وينا عشان دنتي سكش غينا هدي دولة دولة دادت وينا وعسكره وعن عسكري قبل شعب ما نغاكر هدي لا ده أنا حد يسطو هدي كلا أنا بدأت وينا عشان روش غينا دولة نقلت كم جيلين دن دولديات ما طابن ندام دولديات ما جيلين كما انان هادلين ددك اسخيران ومساكين تان انا اوتغني ايغان كادليني ايغان سوديني ما انت انا وحان اسلاين هم بليات مودنتين ددك اس ديباتدي هيسي هدا نفتي ان ادغ انت او بي ميسن او اوتغتين هم بليات مودنتين ان اسلايني ما ملين ان انا وين هدا لك ورون ياي ايداي غالين ليرا bal dadka eedda naga tirsanayeen tan noo yimaadaan waxaan ku eedownay iyo waxaan ka sameynaa noo akhriyeen waa ka dhageysanayna haday meel qabad yihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan nahay oday anigu waxa magacayga waxa la yiraahdaa sugaal warsama cali waxaan ka mid ahay odayaashii dadkii xiraa u ergooday waxaan doonay dadkii xiraa shabaab lama shaqeyno wax nooguma darsana saaxiib maahin waxaan nahay oo shabaab aan ahayn waxaan naga qabaan warbana siin kartaan lama arko
saddexdi qodob aan u doonay saddexdiiba waa ka helnay awalan inay maxabiisaas xaq darada ku xiran keenan marka labaad inay dad iyo dunyo wixii ay burbursheen iyo wixii ay dhaceen inay keenan oo laga helo ayadana way soo dhaweeyeen marka saddexaad in la furo gaadiidkii xayiraa iyo dadkii la barakiciyo deegaamadiisii ku noqonaya iyo ganacsatadii la beegsanahayey oo loo fasaxo ganacsigoodii lana nabadgeliyo intaas waa aqbaleen ma ahan cadaada keliya waa raas casayr iyo raas kambooni meel saleebaan jooga weeye intaas waa naga aqbaleen guul baan u aragnay annagu danteedu waxay ahayd inaan maxaabiistaas ka soo dayno 70 qof baan ku sheeganaynay 67 gacanteeda la soo geliyey ninna waxaa la yidhi raadkiisa lagu maqan yahay laba ninna waa dhimataa la yidhi saasay 70 kala noqdeen muraadkaygu wuxuu ahaa inaan maxaabiistaas doorno 4 qodob baana kala dooran saleemaan waa nin u tago saleemaan waa la waayay 70 nin oo weydiiyey nimankaas waana dhibta waxaan nidhi marka inaad nimankii heshaan inaad weydaan in laydinku daro waxaa ka dhib badan saleemaan waa u imaan diiday nimankoodi 70 nin buu u imaan diidoo soo ag istaagi waayay annagu 70 qofood baan keenay annagoo ah odayaasha dhaqanka waxaa maalmahan oo dhan socotay shabaab weeye iyo shabaab ay la shaqeeyaan iyo haddii la yiraahdo war baraha bulshada la isla dhaafayo aniguna waxaan ahay oda dhaqan raggii la socdana waa sidoo kale oda dhaqanna waxaa xalkiisu yahay meeshii dadka shacabka wax ka galaan inuu galo sidaasaan annagu ku galay shabaab ma ahin siyaasayna ma ahin askarina ma ahin wasiir iyo xildhibaanna ma ahin waxaan ahay odayaal dhaqan 70 qofood baa nala ka xirtay waxay naga galeen gacan shabaab 70 qofood baan doonay 6 iyo haddii la yiraahdo 7 qofood baan keenay sidaasoo ay tahay baan ku shaqo tagnay nimanka haddii la yiraahdo leh maalin la arka ka hadlahaya idaacadaha oo leh haddii la yiraahdo nimankaasina waa shabaab annaguna odayaal dhaqan baan nahay waxaan leenahay dhaqanka wax kama yaqaaniin dhaqanna ma yaqaaniin haddaysan ahayn ha iska daayeen baan leenahay hadday yihiin dhaqanka ma yaqaaniin ha barteen hadda sida loogu shaqeeyo waxaan leenahay waxaan maqalay nin oday ah cid la yiraahdo adaa oday u ah ayaa ciddii looga soo yeeray qoys ka mid ah weyl baa dheri ka gashay baa la yiri weyl ayaa dheri madaxa kala gashay odayga kaala maaray baa la yiri xaaladan wuxuu yiri weysha bireeya marka hore weyshi markii la bireeyey buu wuxuu yiri haddana la yiri la bixin waa dherigana jabshuu yiri labadii markuu isla qaribay oo wixii lasoo meesha lagu qalanayo uu booyin isla tuuray markuu booyinta isla tuuray waxa la yiri maxaa rabtaa wuxuu yiri haddaan dhinta ciddaasi siday u dhaqmaydaan la yaabanaa ciddaas siday u dhaqmayd wax uu caynshay lama arko hadda waxaan leenahay nimanka u hadlahaya haddii sida odayaashii wixii ay keenaan iyo waxay cidda u qabteen baa laga rabaa miisaan wada fadhina wixii ay cidda u qabteen iyo waxay keenaan baa laga rabaa loo ay lafa soo dhiga nin baa yiraahda ku miratay habeenkii wixii ay keenaan annagu 70 qofood baan keenay gaadiidkii saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana saako laga bilaab saakadan bay dareerayeen kulligood intaasaan soo qabanay annagu intii aan soo qabanay baa sidaasa odayaal dhaqan baan ahayn ilaahay baa nagu guuleeyey isku day aan samaynay weeye odaguna waxaa loo baahan yahay inuu haddii la yiraahdo cidda u shaqeeyo ee uusan u shaqeyn facebook nimanka marka facebooka u shaqeynaya waxaa la yimaadeen baan leenahay la nicmahayo waa niman saleemaan ka dhashay haddaysan dhaqanka aqoon dhaqanka hadeer ha barteen haddaysan dhaqan ahaynna ha ka leexdeen dadka dhaqanka ah jaayfaynayaan waxaan leenahay weliba ninka suldaanka sheegtay oo la yiraahdo mawlid axmed nuur ha dabciyo warka uu wado ha dabciyo ha dabciyo ha dabciyo ninka yiri layma matalo ninkii isaga aan la matalin cid uu matalaya lama arko oday waxaa la rabaa inuu maxwarna matalo lala matalo hadduu yiraahdo layma matalo isagan wax matalin baa imaanaysa aniguna waxaan hadalkayga ku soo dhamaynayaa aniga haddii la wada hadlahayana
تضباطن قفود بن عيل كاس صدي هي جديد كيس سليمان ولا فصحي هذان الحساب تمر إن هدي اللي على فيسبوك تاعنا قف كي كهر له يا كهر له وحن كدر يا مر لبعض أنا وسياسي ما هنا دقن بانا وحدا قن قبنا شري هذان نقن قبنا وانا لقو قبصنا يا هذان وحدا قن قبنا شري قبنا هنا وحن لا ناي hambaliyan mudanahay u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel dhoweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena